kadib heshiiskii habraaca doorasho ee Soomaaliya oo golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho 19-ka bishan ayaa in ka badan 135 oo ee saxiixayaasha waxay maanta ku kulmeen magaalada Muqdisho, waxaana wax lala yaabay ku tilmaameen qodobada qaar ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay meel hoose la geeyey ayagoo tiridhexaad u ahaa dowladiska Soomaaliya, ee waxaana ay tilmaameen in si sirig la'aana loogu tirtiray kaalinta duubka ee soo xulista ergooyinka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed oo warbaahintu akhriyay war saxaafadeedka ka soo baxay shirkooda kadib ayaa waxa uu sheegay in wax loo qaadan kara ay tahay habka golaha ay u sheegeen in loo marayo soo dhisidda ergooyinka dooranaysa xildhibaanada 275 ee golaha shacabka. waxa uu sheegay intaasi ay ka muuqato sirig la'aan loo muujinayo odayaasha dhaqanka, isagoo ku tilmaamay xadgudub weyn oo loo geystay dhaqanka Soomaaliyeed. Warmurtiyeedkiisa oo qodobo badan ahaa ayaa waxa uu akhriyay warbaahinta. iyadoo lagu jiro doorashada Soomaaliya xilligeedina uu bilowday, ayaan waxaan dareennay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno hadba yacnii fikirkeenna iyo waxay nala tahay iyo doorkeenna wuxuu yahay inaan u caddayno. haddaba doorasho hadda socota waxaa wax lala yaaba ah in la yidhaahdo waxaa wax dooranaya ergo 4-5 oo saldhigoodu yahay qabiil. sida loo ogyahana qabiil waxaa madaxu ah duub ama isin ama suldaan ama boqor, cidda wuxuu rabaa ahaade mana jiro. inteenaanu haddaan is wareysanay inta kaloo naga maqanba inta doorashooyinku bilowdeen ilaa iyo haddoo qaar ka mid ah howluhu ay meel dhexe marayaan oo habraacyada qaarkood la soo saaray, haddaan is wareysano waxaan iska weynay qof naga mida oo lala xidhiiday oo wax laga weydiiyey doorashada, iyadoo doorashadu qabiil tahay, qabiilkuna uu duubku madax u yahay, waxaa la soo xulaa in ay ergan yihiin. nasiib darada intaas la eg waa waxaan la yaabnay lana qaadan karin. waa waxyaabaha aan aad u maaragtay isu keenay inaan dareenkeena la wadaagno bulshada mar kale. haddaba nasiib darada la yaab kale noqotay si baal marsan shuruucda iyo curfiga waddanka u yaalla in si aan gabasho iyo sariyeeshan lahayn la isugu dayo in lagu tirtiro kaalinta duubabka iyo odayaasha dhaqanka 135 oo la isku qanciyo in maanta laga tallaabsan karo ama la qariyo doorkooda. duubabka Soomaalida waxa ay bayaan ku soo gudbinayaan talooyin ku saabsan in ay habraaca madasha inay raacaan madasha wadatashiga qaranku. kow, duubabka 135 ee Soomaaliyeed ayaa xaq u leh inay howlgeliyaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ee soo xulaya ergooyinka doorashada jufada kursiga isla wadaaga. laba, maadaama aan weli loo gudbin doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo uu habqaybsigu weli beelaysan yahay sidii horeba u dhici jirtay 2016, duubabka Soomaaliyeed 135 waxa ay guddoomin doonaan go'aanka bulshadu kusoo xulanayaan ergooyinkooda, iyagoo ayaana xalin doona haddii khilaafaad soo dhexgalo bulshada dhexdeeda ka yimaado. bulshada dhexdeeda iyaga oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. saddex, waxaan faraynaa golaha wadatashiga qaranka in ay ka laabtaan habraaca ay soo saareen, gaar ahaan kuwa ku saabsan in dhaqaale laga qaado ergada, b, in guddiga farsamada doorashada ay soo xulaan qayb ka mid a ergada. waxyaabaha ugu yaabka badan guddigii farsamada ee la rabay inay habsami socodka iyo cadaaladda ay ka shaqeeyaan oo ay garsooran haddii khilaaf yimaadana ay duubabka iyo salaadinta kale iyo jufada isheysta ay la kaalmeeyaan, iyaga ayaa qayb ka ah, iyagaana garsoor ah guddigii wax soo xulaayo qayb ergadii la soo xulaana iyagaa qayb ka soo xulaaya. waa waxyaabaha la yaabka loon aragnay. ugu dambeyntii, isimada ma ahan shaqaale dowladeed oo lagu amraayo inay ka qayb qaataan howl aysan iyagu waxba ka ogeyn. salaadiintu mar walba waxay u taagan yihiin kana qayb qaadanayaan nabadgelyada, xasiloonida iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa duubabku diyaar uma aha inay markhaati ka noqdaan raqda bulshadoodu la kala qaybiyey, qayba meel loo diray, kadibna iyaga la yidhi idinka iyo gabdhihiina dhinacay ku socdaan, dhallinyarada dhinacay ku socdaan, bulshada rayida ergo adiga waxaas waxaan naqaano mahan. marka raqda dadkeena la kala qaybiyey markhaati kama noqon doono. Axiye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka
goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta